yunis ibnu mata waa rasuul ka mid a rususha alleh subxaanahu wa tacaala. waxaa loo diray qoom degganaa magaalo la yidhaahdo naynuwa oo ku taalla gobolka muusil ee dalka ciraaq. naynuwa waxay ku taallaa daanta webiga dijla, waxaana deggan qoom ka tirsanaa qabaa'ilada reer bani israa'iil. magaaladan ayaa hoos imaan jirtay boqortooyadii ashuuriyiinta oo ahayd boqortooyo xoog badan oo ka talin jirtay shaam, ciraaq iyo masar iyo qaybo badan oo ka mid a bershiya. nebi yunis calayhi salaam waxa uu ka dhashay reer naynuwa oo ka tirsanaa reer bani israa'iil. reerkan waxay ahaayeen kuwo la yimaada shirki iyo in ay samaystaan asnaam ay ilaahyo ka dhigtaan. waxa uu ugu weynaa sanam la yidhaahdo cishtaar. nebi yunis calayhi salaam ayaa alle u diray in uu ugu yeedho cibaadadiisa kana fogaadaan asnaamtan ay ilaahyada ka dhigteen, balse markiiba waxay kala hor yimaadeen didmo adag oo ay ku dayriyeen fariintii uu ka soo xambaaray xagga alleh. yunis calayhi salaam ayaa u samray oo qoomkiisii har iyo habeenba dacwadda ugu yeerayay, kor iyo hoosna wuu ugu dhigay, laakiin way ka madax adeegeen, wayna ka dhega xirteen, waxna way ka qaadan waayeen. dhammaantoodna waxay isku waafaqeen beeninta nebi yunis calayhi salaam. muddo 33 sano ah ayuu dacwadda ugu yeerayay reer naynuwa, balse wax rumeeya wuu waayey. markii uu ka qustay ayuu nebi yunis calayhi salaam reerkiisii ku yidhi, muddo 3 maalmood ah waxaa idin asiibi doonaa cadaab xagga alle idinkaga imaanaya. kadibna isaga oo caraysan ayuu magaalada isaga baxay. ibnu cabbaas allah ha ka raali noqdee waxa uu yidhi, maadaama ducada nebiyadu tahay mid uu alle aqbalo, sidaasi ayuu cadaabkii calaamadihiisii uga soo muuqday reer naynuwa korkooda, balse maysan ahayn arrin yunis calayhi salaam uu alle u waxyooday. sidoo kalena alle ma amrin in uu magaalada ka baxo, balse alle subxaanahu wa tacaala ayaa ka aqbalay cadaabkii uu ugu goodiyey reerkiisa. markii uu nebi yunis calayhi salaam ka baxay deegaankii ayaa waxaa soo muuqday astaamaha cadaabtii uu uga digay dadkii deegaanka. markii ay arkeen in wixii yunis calayhi salaam sheegayay ay xaq tahay, calaamadihiina ay soo muuqdeen, ayay isku yimaadeen iyagoo ka qoomamaynaya caasintii ay u geysteen rasuulkii loo soo diray ee yunis calayhi salaam. kadibna dhammaantood waxay ka soo baxeen guryahoodii iyagoo alle subxaanahu wa tacaala baryaya kana cabsanaya in cadaabkii loo ballanqaaday uu haleelo. dadkii oo dhan waxay rumeeyeen ilaahay, shirkigiina waa ay iska fogeeyeen. markaasi ayuu alle subxaanahu wa tacaala u naxariistay kana joojiyey dhibtii ku soo socotay. ibnu xajar waxa uu wariyey in nebi yunis calayhi salaam markii uu isaga tegey magaalada uu raacay markab ay dad badani saaran yihiin. goortuna waa habeen oo dabeelo badan ayaa jira. kadibna waxaa mar qura isbeddelay jawigii, mawjadihii badduna sare ayay u kaceen. haddaba si loo yareeyo culayska doonta ayay dadkii tuureen alaabihii ay wateen, balse waxba kama beddelin. dabayshii iyo mawjadihiina sare ayay u sii kaceen. dadkii waxay dareemeen cabsi, kadibna waxay ku sheekaysteen in ruux baxsad ka ah qoomkiisii uu doonta saaran yahay. waxayna go'aansadeen inay qori tuuraan, ruuxii uu qorigiisu soo baxana badda lagu tuurayo si ay kuwa kale u badbaadaan. markay qoryihii tuureen ayay ku soo baxday nebi yunis calayhi salaam. markaasay ku dhaheen, adigu waxaad tahay nin wanaagsan ee aan ku celinno qorituurka. mar labaad iyo mar saddexaad ayay ku celiyeen. mar kastana qorigiisii ayaa soo baxayey. sidaasi ayaana badda loogu riday. kalluun ama nibiri weyn ayaa markiiba afka u dhigtay oo liqay nebi yunis calayhi salaam. alle ayaa amray nibirigan in uusan lafna ka jabin, hilibkiisana uusan taaban. sidaasi ayuuna nebi yunis calayhi salaam ku tegay calooshii nibiriga isaga oo nabad qaba. nebi yunis nibirigan liqay waxa uu la tegey badda gunteeda. markuu dhex tegay xayawaanadii kale ee badda ku noolaa ayuu nebi yunis calayhi salaam maqlay xayawaanadii oo alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsanaya. kadibna isaguna wuxuu bilaabay inuu tasbiixsado sida uu alle ku sheegay aayadda 87 ee suuradda ambiya, in yunis uu ka soo dhex dhawaaqay mugdiyo dhexdooda isagoo leh, ilaahu adiga ma ahane ilaah kale ma jiro,
xumaan adiga ka nasahan aniguna kuwa daalimiinta ah ayaan ka mid noqday oo uu ula jeedo amarkaaga la'aantiis ayaan dacwaddii ka soo tegey. Ibnu Cabbaas alle ha ka raali noqdee mugdiyada uu ka soo dhex dhawaaqay waxa uu ku fasiray mugdiga caloosha naberiga dhexdiisa ah, kan gunta hoose ee badda, iyo sidoo kale mugdiga habeenkii. intaasi oo mugdi ayuu nebi yuunis alle ku dhex xusayey. Ibnu Kathiir ayaa wariyey in culimmadu ay isku khilaafeen wakhtiga uu ku jiray caloosha nibiriga, maalin, 3 maalmood iyo isbuuc. qaarba wakhti ayay ku sheegeen. sida saxda ahna alle subxaanahu wa tacaala ayaa og. alle ayaa ka ajiibay ducadii nebi yuunis, wuuna ka badbaadiyey calooshii nibiriga. nibirigii ayaa u soo baxay xeebta badda, halkaasi ayuuna ku tufay nebi yuunis calayhi salaam, isagoo oo gaajoonaya, haraadsan, sidoo kalena xanuunsanaya. alle ayaa u waxyooday inuu cuno midhaha geed meesha ka dhowaa oo la yidhaahdo yaqtiin, hooskiisana uu ka harsado kuleelka cadceedda. sidoo kale alle ayaa u diyaariyey xayawaan duurjoog ah oo dhadig ah oo uu caana ka cabo inta jirkiisu ka soo kabanayo culayskii badnaa ee ka soo gaaray calooshii nibiriga. wakhti yar kadibna nebi yuunis calayhi salaam ayaa bogsooday, waxaana la amray inuu qoomkiisii ku laabto. markii uu ku noqday qoomkiisii ayuu la kulmay iyaga oo dhammaantood rumeeyey, wayna soo dhoweeyeen.